بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن ونكسن داود يال هلكني وتيفيغا سمالي كابل حرمتي سلحي مقالدة مقدشة كسو دوادة ورئيس قارة او عالي لندن دكتر مختار نور أبوكر او اه قرسو رسر وكاترسن محكمة رعفان كقبل كبنادر هرينا أسو النقضي حير الكوحيقين كقارن كا دكتر مختار نور أبوكر ايان وحان كوريسن دونا عرمان دورو كسابسن قرسور كدلكا xukunadii dhawaan ay riday maxkamadda gobolka Banaadir ee la xiriirtay Musuqmaasuqa hufnaanta garsoorka dalka iyo Musuq la sheegay inuu ka dhex jiro garsoorka dalka naftirkiisa wareysigan arimo badan oo garsoorka dalka la xiriira ayaan ku lafagari doonaa marka hore aan soo dhaweeyo Dr. Mukhtar Nuur ku soo dhawow Somali Cable walaal maxsantahay adiga dhamaan bulshada Soomaaliyeed ina dhageysanay meel walba ay joogaan waxaan leeyahay galab wanaagsan way Dr. Mukhtar, hadii aan ka hormarno dhawaan maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukuno kala duwan oo xabsi ah ku riday mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo lagu soo eedeeyay arrimo Musuqmaasuq halka qaar kalena xabsiga laga sii daayay xukunkooda maxaa la ogsaday ee asliyada wallahi runtii walaal hadaan mar kale aan ku salaamo waxaan leeyahay runtii waa muhiim oo waa waajib horta in hadii ay dhacdo fal dambiyeed in la aado sharciga laakiin sharciga la aaday ayaa waxaa loo baahan yahay inuu ahaado meel sharciga ay runtii noqon karto ummadda Soomaaliyeed cadaalad meel walba ay ka heli karaan sida xaqiiqda aan wada ognahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Musuq sayidka ku gabyo wuxuu yiri Soomaalidu ehel wixii u tahay Musuqa meel alla meeshaad aarad meelaan Musuq aan ka jirin ma jiro laakiin markii la arko dana qaarkood dad qaar markii aan laga waayo ayaa sharci uu qabanayaa dad qaarkoodana waxay noqonaysaa inaysan runtii sharcigaba shaqaynibo ayagoo Musuq faraha kula jiro dembiga kula jiro anna waxbana laga qaadin waxbana laga qabanayn taawana sibdaro cadaaladda way u baahan tahay in dhammaan dadko dhan ay wada helaan lala dagaalo Musuqa waa waxaan soo dhaweyn lahayn oo runtii ummadda aan ku soo dhaweyn lahayn laakiin waxaa la rabaa la isku haystaa cadaaladda dad kaliya qabanaysaa mise ummadda oo dhan ay wada qabanaysaa su-aasha haystaa muddo badan aan ku dhex jiray garsoorka xeeraalii ku-xigeenka qaranka muddo badan soo ahay garsoorkii garsoorihii maxkamaddan cabaar ku dhex jiray siyaasadda waxaad arkaysaa sometimes waad yaabaysaa Soomaali qaabka shuruucda oo u shaqeynayo siba maamulka waxaa la yidhahdaa dacwooyinka maamulka oo ku saabsan xafiisyada dowladda iyo Musuq ayaan axdaas waatii mar laga sii daayay maxkamadaha Musuqa meeshii ka taagan iyo heerka uu marayo iyo meeshii ugu dambeysa uu marayo waxaa la rabaa meeshii oo la rabay in ay hagaajiso oo ahayd hufnaanta aysan ka madax banaanaato Musuq haddii iyada Musuq ugu baahsanay oo meesha ka taagan yahay uu socdo haddana dad loo keeno la yidhaahdo cadaalad ma helayaan su-aasha meesha taalo way arrintaas aad sheegayso ee Musuqa aad soo qaaday garsoorka ugu dagali doonaa ka dhex taagan oo horeyna aad uga hadashay Dr. Mukhtar mas-uuliyiintan hadda wasaaradda caafimaadka ka tirsanaa Musuqmaasuq lagu soo eedeeyay qaarna la fasaxay qaarna xukuno kala duwan oo ilaa 18 sano qaarkood ay ku jirta lagu xukumay 12 sano markaad eegto haddii aad xukunkooda la socotay ma loo maraa isleedahay sharciga rasmiga ah aniga waxaan ku dhihi lahaa oo waxaan sheegi lahaa garsooraha horta sidiis wuxuu u leeyahay hal xabad hadduu joogo darajo walba ama darajo maxkamadda degmada hadduu joogo ama hadduu joogo maxkamadda gobolka racfaanka maxkamad sare hal go'aan keliya ka soo baxaya ama ha lagu faraxsanaado ama hala duro go'aankaasi laakiin sharcigeena wuxuuna siinayaa jaanisi badan oo runtii oo la duri karo oo la dhihi karo racfaan aan ka qabnaa habraacii loo maray wuu qaldanaa qaabkii wax loo xukumay way qaldan tahay in maxkamadda racfaanka lagu soo tuso dhaliilihii la tuso runtii oo lasoo bandhigo way fiicnaan lahayd oo qareeno badan meesha u hayaan oo qabsadeen dacwadina hadda maxkamaddee taallaa ani waxaan tal ahaan ku siin lahaa in garsoor qareenada ay haystaan in ay meelaha ee duleelka ay ka arkaan inay muujiyaan maxkamadda racfaanka dacwada ay geeyaan ay duraan hadday doodka ay ka qabaan ay dhahaan ma haboon tahay laakiin anigu waxaan dhihi lahay garsoorka go-aan uu leeyahay hal go-aan go-aankiisana waxaa la leeyahay hal go-aan keliya ama duuxun yahay ama duu fiican yahay in racfaan laga qaato qareenada ay duraan ay tusaan meesha ay cilada ay ka jirtay way markaad eegto dowladda hadda jirta waxay inta badan ku celcelisaa in ay wax ka qabanayso arrinta Musuqmaasuqa waana tan maxkamaddu hadda ay raggaasi wasaaradda caafimaadka ka tirsan Musuqa lagu soo eedeeyay muddo ka soo shaqeynaysa garsoorka dalka waxaadna soo noqotay garsoore sare maxkamadda hadda tahay
sidoo kale maxkamadda racfaanka ku-xigeen aad ka soo noqotay, xeer ilaalinta ku-xigeen kuwa soo noqotay, inta aad joogteen ma jiraan wasaarado kuwan la mid ah oo musuq lagu soo eedeeyey ama xukun aad rideen? walaal haddaan kuu warramo, horta meeshan waxa meesha jira waxay tahay garsoorku wuxuu ka madax banaanaanayaa markay isku milmaan garsoorka iyo fulinta, waxay noqonaysaa qayb ka mid ah garsoorkii fulinta. Waayo garsoorkii gole adeeg garsoor hadduusan jirin, garsoorihii waa inuu qanciyaa madaxda ka sarreyso. Wixii la soo oogo waa inay ku dhaqmaan booliskii lamid noqonayaan. Waayo garsoorka waxaa lagu leeyahay saddexda hay-adood, fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka, waa saddex tiirood oo wada siman. Garsoorkan sidiis maba kusii jiro, waa meeshii oo cadaaladda loo sii doon lahaa ee ugu dambeysa go-aanka la qaadan lahaa. Laakiin hadda garsoor oo laga soo magacaabay madaxtooye toos loo soo magacaabay, cadaalad ma samayn karaan? Su-aasha meel bay qancinayaan leedahay, iyadoo laga yaabo in musuqaas markaas of course meelay qancinayaan, meelay ka noqon karaan maba jiran. Waayo haddii adiga xafiis oo in lugta in xilka lagaa qaadayo madaxda kaa sareysa qaadis, cadaalad ma samayn kartaa? way xilligiina idinka ma jirtaan marka weli maidin soo maray kiis noocaas oo kale ah ama wasaaradda lagu soo ogay musubaaso? way jiraan kiisas badanaa oo lasoo siyaasadeyana loo keenay, qaar badanaan sii deynay, qaar badanaa ayaa xukun ku dhacay. garsoorka gole adeeg garsoor marka uu jiro ma faragelin meesha ma jirto. Laakiin haddii xilligaas laakiin ma jirin soomaa gole idinka waa idin soo magacaabay oo keliya? May gole adeegaana soo magacaabay, annaga golaan ku nimid, gole adeegaa imtixaan naga qaaday, ayagaana shaqaalaysay. Waa tii xasan sheekh kala diray 2014 oo la kala diray golihii adeega. Ka hor gole adeeg ayaa shaqaynaya oo ayagaa maamulaya hoos tagayaan. Garsoorka wuu ka madax banaanaya fulinta oo hadda ay isku milmeen. Laakiin hadda maaha saas. Hadda garsoorka waa laga qaadayaa, waa la soo magacaabayaa, xeraalihii laga qaadayaa, waa la soo magacaabayaa. Ma madax banaan yihiin waay? Ma samayn karaan go-aano ay u madax banaan inay ayaga sharciga ay fuliyaan? Waay, su-aasha meesha taal. waxaad in badan ku soo celcelisay musuq aad sheegtay in garsoorka naftirkiisa uu ka dhex jiro. Marka laga soo tago mas-uuliyiintaas wasaaradda ka shaqeynayay, hadda musuqmaasuq lagu soo eedaystay, markaasna xukunada kala duwan lagu riday, maxaa caddeyn ood haysaa in musuq naftirkiisa uu ka dhex jiro garsoorka dalka, gaar ahaan maxkamadaha? walaal waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u wanaagsan. Ummadda soomaaliyeedna ay filinayeen la sugayo meel walba ay joogaan. haddaan kuu warramo garsoorka sidiisa, waxaa jira waxa la yidhaahdo administrative maamulka. garsoorka marka aad tagtid, waxaa la siiyaa garsoorayaasha maxkamadaha dowladdu waxa ay siisaa waxa la yidhaahdo running cost, waxay siisaa mushaar, waxay siisaa sahay safar, waxay siisaa wax alla waxay u baahan yihiin ayaa budget miisaaniyada lagu soo diraa, sida fulinta oo kale loo siiyaa. waxaa jira dhaqaalo badan oo garsoorka soo xareeyo uu soo galo oo laga helo, ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha sameeya maxkamadaha. waayo ganaaxa la bixinayaa oo dadkiya la ganaaxayaa. hadda waad aragteen xukunkii waxaa la socda 2500 dollar ganaaxa. waxaa jiro lacago oo ganaaxi oo maalin walba dadka bulshada cadaaladda soo doonta laga qaadayo. waxaa jiro lacaga galalka marka la furanayo la baxsho. waxaa jiro wakaalado. waxaa jiro lacaga la bixinayo oo ay tahay sugnaan. waxaa jiro service ayay qabataa oo maalintii maxkamadda dhammaan maxkamadaha oo dhan, haddii yihiin maxkamadaha degmada, maxkamadaha gobolka, maxkamadaha rafcaanka, dhaqaale ayay soo galo. dhaqaalaha soo galo waxay ahayd in ay ku xarooto aado maaliyadda, sababtoo ah lacagahaas oo laga sameeyey maxkamadaha waxaa waajibka iyo shuruucda u dhigayaa ajuura la yidhahdaa, waxay aadaa dowladda. hadda waxay ku dhacdaa nin guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa lacagii wuxuu sameeyaa mar alla markii maxkamadaha degmooyinka gobolka racfaanka ay soo xareeyaan asaa lacagti qaato. Dr. Mukhtar, laakiin sidee ku caddeyn karnaa arrintaas? Maxaa caddeyn aad u haysaa? waxaa caddeyn ku haya hadda dhaqaalaha ka soo xarooda maxkamadaha kala duwan ee degmooyinka iyo kuwa gobolkaba, dhaqaalaha aad sheegtay inay intaas leeg yihiin soo xaroodo, in guddoomiyaha maxkamadda sare ay jeebkiisa ku dhacdo, maxaa caddeyn u haysaa? walaal waa mahadsan tahay. horta waxaan ka hadleyna waa wax xaqiiq oo cad ee weeye. qoraal ayaa meeshaan ku haya taariikh oo soo baxday 29th bishii 10th 2018 oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu soo qoray oo uu leeyahay waxaa ku qoran wareegto maamul bixin ajuuro maxkamadeed dhammaan maxkamadaha kala duwan ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. waxaa la leeyahay waxaa lagu waajibayaa wax alla wixii dhaqaalaha soo galo inaad ku xaraysaan, aad geysaan $20 markaa ka rabteen maya, inta kale inaad ku xaraysaan maxkamadda racfaanka yaa loo shaqeynaya oo geynaya. asaa ku saxiixan waatan aan warqadii ummadda dhan wada arkay. marka maxkamadda racfaanka soo guddoomiye ma laha, sidee dhaqaalaha toos ugu dhacaysaa marka?
dhaqaalaha waxay toos ugu dhicisaa maxkamadda rafaanka gobolka, iyada ayaa xukunto maxkamadaha degmooyinka, maxkamadaha gobolka, waxaa la isku yihahdaa maxkamad darajada koowaad iyo darajada labaad, iyadaa xukunto oo maamul ahaan u xukunto. Wuxuu sameynayay lacagihii meel uu isaga kala soo laiskugu soo aruushay loo keenay, ayuu warqad soo saaray 2000 iyo wuxuu soo saaray 29 bishii 10aad 2018, uu leeyahay lacagaha soo galaan oo dhan meeshaasaa la iigeeyo. Maha ma dhahayo bangiga ha lagu xareeyo, ma dhahayo ha lagu xareeyo xisaabiyaha guud, ma dhahayo ha lagu xareeyo qasnada guud ee dowladda. Wuxuu leeyahay hal ii soo xareey, hal ii keen. Qoraalkiisu waa kana, saxiixiisu waa kana, asaa qor. Wax aan ka hadlayna waa xaqiiq ah. Inkastoo aan ogaan doonno warqaddan iyo naftirkeeda in isaga dhankiisa ay ka soo baxday, markaan eegno Dr. Mukhtar, musuqa hadda aad ka hadashay, aad sheegtay in dhaqaalaha ka soo xarooda oo dhan maxkamadaha kala duwan ee gobolka ku yaalla, in maxkamadda rafaanka ay ku dhacdo kadibna guddoomiyaha maxkamadda sare ee lacagtaas jeebkiisa ay ku dhacdo, ma jiraan lacago kale ka madax bannaan oo aan maxkamadaha ka soo xaroonin, ama kuwa dowli ha ahaadaan ama kuwa ururo kale ka soo xarooda oo iyaguna maxkamadda soo gala? Way jirtaa. Waxaa jira, anaga walaal waxaan caawiyo hay-ado oo ah UNDP, United Nations, Islamic, hay-ado badan ayaa maxkamadda garsoorka caawiyo oo garsoorka tayeeyo, qalabeyn siiyo, dhaqaalooyin siiyo. Hadda waxaan ku hayaa qeyb warshan ka mid ah lacagihii la yidhaahdo mobile court, waa maxkamadda warwareegto oo aado meelaha oo aan cadaaladda aan gaarin, sida kaamanko kale, meelaha ka baxsan degmooyinka, meelaha oo cadaaladda runtii oo dadka oo runtii oo u baahan in lagu gaarsiiyo ayaa budget lagu baxshaa. Waxaa lagu baxshaa lacag 880,000 oo dollar ayaa UNDP-da kasoo ah sanadka ay bixisaa. 880,000 oo dollar lacagta UNDP-da ay bixisa waa tana. Warqadihii waa hayaa oo cad oo saas ay u tahay. Lacagihiiba loogu talagalay in adeeg bulshada loogu adeego, ummadaha la gaarsiiyo, cadaaladda meel walba loo sameeyo, akoon uu ku furtay lacagta uu ku shubtay buu qaatay. Hal adeeg ma jiro, dad loo adeegayo ma jiro, lacagii la qabanayo ma jiro. Guddoomiyeyaasha maxkamadaha sare oo ka horreeya waagii hore waxay samayn jireen, markii lacagahan ay timaado, budgetka ay timaado, maxkamadaha waxay kasoo qayb gelin jireen xeerilaalinta, waxay kasoo qayb gelin jireen booliska, waxay kasoo qayb gelin jireen maxkamadaha degmooyinka xeerilaalinta. Intii isla duuleyso oo baawarooda wataan ayaa waxay aadayaan kaamamka, waxay aadayaan meelihii kale oo dad waxaad aragtaa oo runtii la kufsanayo, dad waxaad aragtaa dhibaatooyin badan, aan cadaaladda runtii booliskana tegi karin, garsoorkana aysan heli karin. Dadkii isla socdaa loo tagayaa, garsooriyaha la socdo, xeerilaalayaa la socdo, booliskaa la socdo, waxaa la socdo, dhammaan way isla socdaan. Waa maxkamad guureysaba meeshay tagaan, arrimihii kale ogaadaan, waa cadaaladii meel walba la gaarsiinay. Lacagihii soo galay waa tana meeshaani ku sixanta u qaad 880,000. Hadda aad sheegaysa dhaqaalahan sida warqadda ku cad UNDP ayay kasoo xarootay, dabcan UNDP-na waa hay-ad caalamiya oo qaramada midoobay dhanka barnaamijyada horumarinta u qaabilsan. Miyaan laga reebin xisaab xer iyo lacagtaasi waxay ku qabteen siduu qof shaqsiya lacagahaas u qaadan karaa oo keliya? Walaal, hadda waxaa jirto hadda dhibaatada ee taalo xitaa xisaab celin ayaa la sameynaya, feedback ah. Feedback la sameynaya waa inay soo saxiixaan dhammaan, waa inay video soo qorqoraan, qoraal ay soo sameeyaan. Lacagihii wuxuu keensaday nin isaga ay qaraabo ay yihiinoo keensaday, isagoo wuxuu ka dhigtay agaasimaha maamulka ee maxkamadda sare maaliyadda. Asal lacagihii xisaab celin aan jirina la sameeyey. Hadda hay-addii waa la xiriirin UNDP-da, warqaday usoo qortay waxay ka sugeysaa jawaab celin, xisaab celinta la dib raaco. Musuqa waxaan ku sheegayaa, markaad la xiriirisaan yaa idin xilsaaray marka dabagalkaasina aad samaysaan? Dabagalka waxaan sameynay waxay tahay corruption-kii walaal aad u batay, cadaalad dardiya aad u batay. De waxa weeye meeshii oo cadaalada laga sixilaabo, haddii ay noqoto nin dukaan supermarket uu leeyahay in ay noqoto in asaga keliya wax soo xaroodo jeebka uu gashto, dadka ehelidiisa uu shaqaalaysiiyo, dadka kale uo meesha waxay maraysaa wax ugu taas waxaaba kasii daran oo runtii oo aada ugu sii daran. Golihii adeeg garsoorkoo maqan, running cost-igoodii, mushaarkoodii, sahay safarkoodii, wixii la qaadanaya waa golihii adeeg garsoorkii. Walaal, waxba musuqii ma aha wax aan ka hadlayn, waa wax la taabanayo. Mar alla markaa barnaamijka aan ka hadlay aan sii daay warqaduu soo qor waatana uu leeyahay, wuxuu soo qoray aniga waxaan ka hadlay 15-kii barnaamijkii Dalsan TV aan ka hadlay, warqaduu soo saaray mar alla markii aan 22-bishii 7aad 2020-kii waa la qabsado madaxweynaha jamhuuriyad, dadkana way qabsadeen, lacagahan la sheegay aaway xaggee la geeyey. Warqadan uu soo qoray uu leeyahay qabashada dakhliga maxkamadda ka soo baxa ee dalka dhammaan waxaa nilaga codsanayaa ku socoto maxkamadaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, dhammaan dakhliga aad qabataan waa inaad ku xareysaan wasaaradda maaliyadda. Cid lacag qaban karta dambe ma jiro, laga bilaabo taariikh 22
bishii toddobaad 2020 ka hor aaway marka warqadii hore isma burinaysay tan hadda aan sheegay burinaysa waa butanaabe way laakiin tii hore waa saa waxaa tiri tii hore asaga dalbanayay inuu soo xarooto sida noo sheegtay haddana maxkamad wuxuu amray wasaaradda laakiin soo hubnaantii ma aha marka hadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan waxay inta badan sheegaan in garsoorka hadda jira maxkamadda ka jira inay yihiin kuwii ugu fiicnaa abid dalka soo mara marka loo barbar dhigo mas-uuliyiintii hore ee garsoorka oo adiga aad ka mid tahay oo iyaguna dowladihii ka horreeyey markaad joogteen dowladda hanta ka horreysa idinku eedeynaya arrimuhu sumbaasuq naftirkeeda inaad idinka naftirkeena a qeyb ka aheedeen marka maxaad isleedahay waa kaga duwan tihiin dhanka hufnaanta marka la eego maxkamadii hore maadaama aad soo maamulaysay oo ku-xigeenka aad soo noqotay xeerlaaliyaha sidoo kalena maxkamadda racfaanka aad gudoomiyey ku-xigeen ka soo noqotay maxaad kaga duwan tihiin aad isleedahay kuwii hore horta waxaa la yidhi af magaal muxuu ku yaallaa warraduu ku yaallaa maaha qofka in layska eedeeyo la yidhaahdo musuq ay ahaan musuq waxaa la yidhaahdaa qofka marka uu dembi galo farangarasta galo lagu qabto ayaa qofka waxaa la dhihi karaa dembi ayuu sameeyey lasoo eedeeyay maxkamada xukun ku dhaco laakiin qof kasto oo runtii aniga hadda waxaan ka hadlay gudoomiyahaaga maxkamadda sareysaana loo eedeyn jiray soo maa maya waxa laga hadlay waxa laga hadlay waxay ahayd gudoomiyaasha eedeynta waxa laga hadlay waxay tahay caddaynayaa ahaayo horta proof yaa soo sheegi karo layskama hadlo mugtay adigu markaa ku hadlayso waxaa la rabaa ani qof kasta waa la dhihi karaa hebel waa sidaas laakiin waxaa la rabaa qofka markaa ka hadlaysa caddayn maxaa haysaa aniga waxaan ka hadlay waa caddayn la taaban karo marka hore haddii caddayn saan u hayaan ee ahaan lahayd waa wax fiican ay ahaan lahayd ma fahad waxa aan ka hadlayn waxay tahay horta layskama hadle falka ma dhacay waay dambi dad suurkeena wuxuu leeyahay federaalka qodobka afraad aad fiirisay sareynta sharciga wuxuu ku leeyahy sharciga ayaa xolba ka sareeya number 10 haddaad fiiriso waxa lagu leeyahay qof kastoo muwaadan soomaaliyeed dembiile lama dhihi karo iyaduna falgaransa aan lagu hayn wax cadna aan lagu hayn hadal ma jiro waa wax cad inaan ku qabataa oo la dhahdaa falkaanaan ku heynaa nimankeena garsoorka aan kuu sheegay weli ma dhicin falgaransa sidaanoo kale wax u hayo la arkay caddeyma cad waay waa kuwan aan ka hadlay warqadan hadda uu soo qoro oo u dambaysa laga yaaba inaydin soo martay laakiin aad xasuusnin maya ma xasuustaba maya anag hadda musuqa sidiisa sayidka wuxuu yihi soomaali meherey u tahay musuqa laakiin musuq waxaa la rabaa in caddayn ma lahaayo wax la taaban karo laga hadli karo laakiin hadda ani hebel aan iska cayno oo iska aflagaadeeno aan dhahno hebel waa musuq maasuq caddayn loo haynin arrin fiican maaha laakiin dadka aad arkaysa falgarasadan lagahaysa waxna laga qaadayna bal nimanka oo wasaaradda caafimaadka waaba lasoo eedeeyey nimankaa falgaransiga lagu hayo dembigan lagu hayo maxaa loo eedeeyey way su-aasha meesha taa marka laga soo tago dhaqaalahaas aad sheegaysa in hadda la lunsaday ama maxkamadda sare aad ku eedeynayso waxaa la leeyahay dhanka dayactirka maxkamadaha waxbay ka qabteen garsoorka hadda jira gaar ahaan gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyaashiisa bal arrintaas iyaduna ka war walaal haddaan kuu warramo garsoorka waxaa soo mara horta runtii nin aada u fiicnaa muddo yaroo nala joogay abshiraa la yidhahdaa abshir wuxuu kuabshir cumar cabdullahi ninaa isla soo shaqaynayno ahaa shaqada wuxuu kasoo bilaabay garsoore degmo wuxuu soo noqday gudoomiye maxkamad degmo wuxuu soo noqday garsoor maxkamad gobol wuxuu soo noqday garsoor maxkamad racfaan oo gudoomiye loo magacaabo waxa waaye garsoorka sidiis waa sida saraakiish oo kale xidiglaa la siinaa laba xidiglaa la siinaa saddex xidiglaa la siinaa gaashaan lixijan jaranjaray leeyihiin laakiin hadda waxaa beryahan dambe noo yimid nin aan weligiis garsoorka shaqeynin garsoor ma aan arag gudoomiye maxkamad sare kaalada qabo kaal adiga generaal noqon waay taliyaha ciidanka guud ee noqo weligaana ciidan kama shaqeynin ciidankaana hogaami abshir wuxuu ahaa nin garsoorka markuu wax fiiriyaba yaqaanba wax kala fahmaya markiiba daqiiqad kala fahmaya hadda waxaa noo yimid dad hadii sidaas u ahaa sidaas sheegtayba gudoomiyaha maxkamadda racfaanka maxaa lagu magaca isleedahay wax anigoo garsoorka kale hadda u joogo aniga waxay ila noqotay runtii mucjiso waa abshir ba waxaan dhaha meeshaan lagama rabo dad wanaagsan aan umalaynaa blime haddii dad wanaagsan laga rabo abshir waa ninka isaga inuu bax gacantiisa wax ku dhadayacay ku tirtiraayay wax sameynayay gelinayay garsoorka nin ehel u ahaa u ahaa hadda waxaa aad arkaysaan oo maxkamadda sare sterin sidiisna guri waxaa laga ogaadaaba hogaanka ugu sareeya hogaanka ugu sareeya hadduu xun yahay aabihii hooyada hadday xun yahin caruurtan waxay noqonayaan ma fiicnaanayaan garsoorka dalka hadda wuxuu marayaa
waxa laga sheekeyn karin waayo xilliga aan ka hadlayno iyo xilliga aan kala sheegayno weli maysan dhicin qoraallo la qoray guddoomiye waxaan kama soo dhahay lacagta meeshaas ha laygu shubo lacagta meeshaas ha la ii geeyo lacagtan ha la celsho wasaaradda maaliyadda ha lagu celsho yaa la qabanin yaa waxna lagama qaaday waxa agaasimi maxaa loo aaday miskiinka maxaa loo aaday agaasimi waxaa kasii dira taas eh dad jeclays waxa ladhaho waxa alla wixii eheladiisa waxa alla wixii dadka ahay garsoorkaa lagu soo bixisho meesha ma fahm garsoorka waxaa la rabaa inuu hufnaan ee ka madax banaanaada waaye shaqo professional waaye qofkii oo la keenay meeshaas waxaa loo baahay inuu yahay nin yaqaan shuruucda iyo nidaamka ninaan weligiisba nidaam iyo shuruuc ma aqooni meesha marka la keenay waaye doctor mukhtaar nuur qeyb dambe ee wareysigeenna ayaan soo gaarnay waxaa jirtay dhowaan ama sanadkii hore in maxkamadda sare ay qaadatay garsooryaal cusub in la qaatay oo imtixaanaad la qaaday oo dhalinyaro badan oo soomaaliyeed imtixaan ay galeen arrintaas waxaa laleeyahay dibbaa looga laabtay oo dadkii dibbaa loo xushay oo qaarkooda la shaqaalaysiiyey halka garsooryaashii shaqaynaya naftirkoodaba qaarna imtixaan laga qaaday oo layidhi dib shaqada usoo dalbada arrintaasi maxaa sababaad usleedahay walaal haddaan kuu horan waataan hore kugu sheegay garsoorka marmar waxaa leedahay ma qabiil ehel baa la siiyey meesha marmar waxaa leedahay soomaali ilaa 4.5 waa lagu qabsanaa sooba ehel baa qabiil goonidu loo siiyey sababtoo ah golaha adeega garsoorka ayagaa imtixaanka qaadaan shaqaalaysiiyaan dalacsiiyaan kala wareejiyaan golaha adeega haddaysan jirin cid kale wax ka qaadan karta male guddoomiye maxkamada sare wuxuu sameeyey imtixaan ayuu sameeyey uu yidhahda imtixaan baan ka qaadayaa daahad furnaamanaa fiirinaya ummadiyaa t v-ga la tusay hoosna waxaa laga watay danagaar dad oo eheladiisa iyo qaraabadiisa dadkaa meesha laga soo baxshay dadkii wuxuu shuruucda wuxuu dhigayaa haddii dad la shaqaalaysiinayo dadkii imtixaanaadka dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxeen oo intaasuu sana garsoor ka shaqaynaya oo volunteer ku shaqaynaya mushaar la-aan ku shaqaynaya ayagaa xuquuq iska leh waayo jaamacadihii ka soo baxeen garsoorkay ka shaqaynayeen haddii wax la shaqaalaysiina in ayagana qayb ay ka noqdaan lakin dadka imtixaanka galo la shaqaalaysiiye ka mid ahen soomaa inkastoo marka dambe la diiday may qaaraa la shaqaalaysiiyey qaar kalena waxaa waaye waxay noqotay dad jeclaysi afartan waxaan ku sheegay warqaddan fiiray afartanka garsooro waaye oo imtixaanka laga qaaday nin aanan ku jirin ayaa dikreet madaxweynaha loogu soo saaray ilmo adeer ayin qaraabo ayin baashi taas ma caddayn karno may caddaynta waatan anaa ku sheegayo wa xaqiiqda waxaan ka hadlay dhammaantood waxaan ka hadlay wa xaqiiq ugu dambeyntii doctor mukhtaar waxaa ka hadashay musuq badan oo garsoorka ka jira idinka naftirkiina markaa joogteen waa la idin eedeynayay hadday garsoorka hadda jooga hadday baxaanna kuwa imaan doona waa la eedeyn doonaa markaas eedeynta way soconaysaa sidee loo heli karaa garsoor madax bannaan garsoor hufan oo madax bannaan oo dalkan u yeesho walaal waa mahadsan tahay horta sidiisaba ayaal dugsi ilma haddii meel laysugu tago oo macalin aan joogin aan kibir aan joogin waxaa dhacay ya xakameyn ma noqonayso ma la kala baqayo ma jirto qof qofka sameynaya garsoorka waxaa ka maqan golihii adeega garsoorka oo cadaaladda ahay golihii adeega garsoorka oo xaqiiqda ahay maxaa loo damiyey maxaa loo kala diray lix sano muxuu u maqan yahay lama rabo meeshaanbo lamama rabo dan maba laga laha sababto haddii garsoorka la tayeeyo xukuumadda la xisaabtamaya soo ma dad kale la xisaabtamaya allo batoonkaa lamaba rabo in lasoo kiciyo haddan sanaa soo doona ahaa siyaasad ahaan umaqayaa mahe garsoorka haddii dan laga leeyahay golo adeeg tayeysan in la magacaabo ayagaa shaqadooda ay tawajahadkooda inay la xisaabtamaan garsoorka qaladaadka saxaan xakameeyaan ay ganaaxaan ay talaabooyin qaadaan haddii meesha aysan jirin uu ku dhahay hadda uu ku dhahay nin ba wuxuu leeyahay aniga hala ii geeya lacag meeshaas ma dhici karta haddii golo adeeg garsooro jiro ma surtoogeyso garsoorka haddaad aragtoortaagan marka golaha adeega siyaasadaa hortaagan siyaasadaa hortaagan sababtoo ah garsoorka hadda lagu sheegaa meesha waxaa ka dhalanayso maxkamaddii dastuuriga ugu waxaa ka dhalanaya golahii adeeg guddoomiyihi golihii garsoorka guddoomiyihii golaha adeega garsoorka wa isla xisaabta ma imaanayo ma maamul goboleeda waxaan sameyn lahay ma dadaa la tuugtuugi lahay ma jubbaland iyo hebel iyo inta iyo go-aani barki maxkamaddii dastuuriga waaye dastuuri aa lagu dhahay dastuurkaasiba ilaalisaabo hadduu madaxweyne ku xadgudbo hadduu ra-iisul wasaare ku xadgudbo hadduu maamul goboleed ku xadgudbo hadduu wasiir ku xadgudbo lamaba rabo batoonkaas batoonkaas inuu maqnaado waa loogu talagalay siyaasad ahaana loo danshay allo garsoorki ma aha meel dan laga leeyahay oo raba in siyaasadu u maqan yahay allo isoo siyaasad u maqanaa nin jeclaysi marka la keeno asna muxuu sameynayaa lacagtiisa inuu ka shaqaysto uu sameeyo ma fahm aad buu mahadsan yahay daawadayaal kaasi waxa uu ahaa doctor mukhtaar nuur abuukar oo ah garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka banaadir horena usoo noqday xeerilaal ku-xigeenka qaranka oo aan ka wareysanaynay arrimo la xidhiira garsoorka dalka xukunadii dhowaan lagu riday mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo hufnaanta garsoorka dalka iyo musuq la sheegay inuu ka dhex jiro ayaan wax ka weydiinaynay doctor mukhtaar aad u mahadsan tahay aad wa hagaag daawadayaal wareysi kan lacin ah inta aan ku kulmi doonno sidaas iyo nabadgelyo.